munaasabadan ballaaran ee lagu qabtay gudaha dugsiga Nuruddin ayaa ahayd mid abaalmarin lagu gudoonsiinayay ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanka shahaadiga ee Soomaaliland ee dhigata dugsiga Nuruddin. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqafta ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Salaadiin, waalidiin iyo ardayda wax ka barata dugsigaasi. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina hadalla kala duwan ka soo jeediyay maamulaha dugsiga Nuruddin Ismaaciil Maxamuud Akuush. Ujeeddada maanta aynu isugu nimid xafladdan iyo munaasabadani waxa weeyaan abaalmarinta ardaydii kaalmaha ugu sarreeyay ka galay imtixaanaadkii qaranka ee shahaadiga ahaa ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ee sanadkan, iyo sagootinta ardaydii iskuulka ka baxday ah ee sanadkan ka baxay iyo arday sanadihii hore ka baxay isugu jira oo deeqo waxbarasho ka helay waddanka dibaddiisa. Ardaydaasi waxay kala yihiin dugsiyada sare waxaa u fadhiistay 716 arday, dugsiyada hoose dhexana waxaa u fadhiistay 745 arday. Waxaa Ilaahay mahadiya oo aanu ku faraxsannahay inay ardaydaasi wada gudbeen oo ay dhibco wanaagsan ku gudbeen weliba kaalmo aada u sareeyana ay ka gareen Jamhuuriyadda Soomaaliland. 70-kii arday ee keenay waxaa ka ahaa dugsiyada Nuruddin 730 arday, halkaasoo ay ka noqonayaan 560. Waxay ardayda dugsiyada sare ee Nuruddin ka baxaa ay u fadhiisanayeen imtixaanaadka shahaadiga 11 sannadood ee u fadhiisteen waxay ahaayeen 10 sano oo ka mid ah ardayda ugu sarreysa ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Gaar ahaan 10 arday ee ugu sarreeya waxay ka ahaayeen tirada ugu badan ay ka ahayn imtixaanaadka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidoo kale intay munaasabadaasi socotay waxaa halkaasi hadalla kala duwan ka soo jeediyay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi. Imtixaanaadka ay galeen ardaydani ee adduunyada ay guulaha kaga soo hoynayaan ee ay scholarshipska ku helayaan, arday si qaldan lagu siiyey darajada hadduu yahay imtixaanka jaamacadda Turkiga iyo Maleysi uu dhici lahaa, dabeetana waxaynu odhan lahayn wixii la sheegay runa. Laakiin iyagaa beeneeyey imtixaankii ay ku galeen jaamacadda Hargeysa kaalmaha koowaad u rusadeen kuwii adduunka lagu galabay ayay insha allahu tacaala kaalmo sare ka soo geli doona imtixaanaadkii la qaaday ay ku guuleysteen. Marka dadaalkani waa dadaal runa oo la hambalyeynayo oo annagana na farxad gelinaya. Waxa weeye qofka bani aadamka carabta waxay tidhahdaa man jadda wajada waman raqada tamanna, haddaad wax qabsato oo dadaasho, professeerka tiisii baan raacayaa, waxaad goosataa wixii aad dadaashay, ama beer ha noqoto ama cilmi ha noqoto ama caqli kaleba ha noqoto. Horta dadaal baa laysku dhaafay, dadaal baa laysku dhaafay. Waxa weeye waxbarashada aad maanta ku jirtaan, weliba aad iskuul ku jirtaan, aad u caama, aad u taya leh, fursad baad haysataane fursaddaana ka faa'iidaysta. Waxaan odhan lahaa awrkii waynu ka soo gudubnay waxa akhlaaqdaada, edebtaada, asluubtaada, insaaniyaddaada, tacliintaada lagu xidhiirsadaa nimanka halkaa fadhiya, taasaad ku dayanaysaa. Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiyada Nuruddin Mahad Ibraahim Maxamed, isagoona halkaasi ereya mahadnaqa ka soo jeediyey. Waxaanan ilaaweynin jaaisadaha qaaliga ah ee baabuurta leh hablihii way soo socdaan ee dahabka leh, waxa qayb libaax ka qaatay oo nagala qayb qaatay Dahabshiil Group of Companies, kambaniga weyn ee Dahabshiil la yiraahdo. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirada wasaaradaha diinta iyo waqafta iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa xafladdan waxa weeyaan xafladaha ugu waaweyn ee laga soo qayb galo xaflad ka mid ah. Waa xaflad aynu ku dhiirigelinayno inamadeennii kaalmaha koowaad galay waxbarashada. Waa xaflad aynu ku dhiirigelinayno inamada yaryar ee hadda soo galay inay ku daydaan inamada laga sheekeynayo, saas oo kale u dadaalaan. Nuruddin dadaal boqolka ku gaadhay, Nuruddin schools dadaal boqolka ku gaadhay, dadaalkiisana markhaati baynu ka nahay, waalidiinta ka mid ahay, waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta qaarankan u arkaysa, eegaysa, arkaysa cidda qiimaha leh
مدن الأمانة مدن إلهم هذا نقه رنتي دلال كي جنا هرنا ونقول بحناي إمكنا ونقول بحندونا هدي الله يرحمه حرير محمد كوسار ستار تي في هرجيسا